waa war cadba u meel yaalla soma garan 13 November haddii la gaadho doorasho dhacdo iyo haddaanay dhicin labadaba inaad yar annaga war cad baan u yaalla. Haddii meesha lagu kala tagana waxa weeyaan annaga intii soo hadha ayuun baan xukumaynaa. Adiga haddaad awdal goosanaysid iyo haddaad Itoobiya ku dirsanaysid intaba aniga waxba igama gelin soma garan. Anigu garxadis haddaan ahay 13 November marka la gaadho meesha haddii doorasho ay ka dhici weydo xataa doorashada hadduu Muuse Biixi helo hadda halkaa ku qoro Muuse Biixi xitaa hadduu helo 100% uu ku helo wallaahi baan laga yeelanayay bilaayatullah soma garan. Waa lagu kala tegayaaba tay anigaaba qofka in lagu kala tago ka bilaabaya oo isaaq inta soo hadhaana xukumayaba waxaan ka fahmay walaal in gadabuusa haduu tago oo Itoobiya haduu doono raacsado ama Jabuuti ama halkiisaba uu deganaado annagu waxa uu dalcan waa maamulaynaabaad tii marka maad inqilaabaysaan oo isaaq ahaanbaad marka xukuma maleysaa inaad isaaq anaa ugu badan anaana ugu dhul badan ma garatay soomaad garan hadiyad Hargeysa Hargeysa inaad haddaad eegto waxa weeyaan waa shan degmo 3 buu garxajistigaa ma garatay berbera uu degaa burca uu degaa ceeri gaaban isagaaba dee magaalada iska haysta soomaad garan nimana wari wiisa Muuse Ismaaciil ka taliya ma garatay. Marka inaad haddii samaroon iska tegayaan haddii kalaba aniga waxba igama gelin markaan aniga garxadisa Soomaaliland ahaan ama ku sii haya ama maamul goboleed aan samaysto ii hoos yimaado aan ku haye erde aniga inaad meesha ka talinaya gaariga gartaraba 13 November haddii la gaadho meesha inaad garxadis baa ka talinaya isaaqna uu sii qaanaa wixii inaad waxaan waa la soo fahmay sheekadan filimkan way soo dhamaatay nimanka caalan astaa ku shaqaysan jireen maanta Muuse Biixi yiina kaagin aad meel maran bay taagan yihiin farsamooyin badan bay rabaan inay isticmaalaan oo nimanka gobolka awdal ay ka mid yihiin markaani waxaan idin weydiinayaa nimankiina awdal ka soo jeeda anigu waa ku sheegay garxajis gariga gardarabo meesha haddii lagu kala tegaya haddii kalaba isagaa koraya soomaad garan haddii doorasho dhacsi aadaan dhacin ay doorashadaasi dhacdo oo ay qabsoonto inkastoo aan la rajaynayn Muuse waxa weeye ha ku shubto oo meeshii waxa weeye kulmiyahaas uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi ha haysto amaba waxa weeye haba ku shubto waba haysa siiye waxaad leedahay ilaa ilaa anagu meesha niman soo koro oo waxa weeye qaban doonana nimankan anagu meesha inaad Soomaaliland la yidhaahdo nimankii kora ee qabta ee maamula ilaahu may laba isaaqi soo hadhaan ayaan nahay ma garatay samaroon isaga u talaa meesha marayaan anaga waxa weeye hadii noqoto isaaq u dhaha samaroon ku waa qolo ka baxsan waxa weeye isaaq hadii imika ay noqoto November oo kale in la yiraahdo oo lagu dhawaaqo leeyahay Muuse ayaa madaxweyne kale ah oo 5 sano oo kale waxa weeye dabcan loo gartay inuu madaxweyne meesha ka sii ahaado waxa idinka idin qorsheysan sameynaysaan waxa noqonaya marka inaad waxa noo qorsheysan inaan xoog kaga qaadno xoog ku maamulno wada wadi karaysaan dabcan waad leedihiin ha isaaq idinka ugu badan waad maqulin kartaan ha bis taas qorshe waa kaas waa plan B uuna qorsheysanayay samaroon anaga nimanka gadab biirsina hawlahooda anaga nooma yaalaan haday Muuse Biixi kale Muuse Biixi hadda wuxuu qorsheystay nimankaas inuu soo dhiso oo nimankaas uu la sameysto markuu arkay afar jacayl iyo garxaj soo midowey hadda sheeka wuxuu wadaa seen xogta ku helay inuu professorka u yeeray uu yiri hilaacba ku soo saaraya aniga ha laga codeeyo codka reer Buuro ma ha laygu shubo ma garatay balanbiina waa haystaana waxay raadeen nimankan haday naga bataan ay doorashada helaan aynu jabhad ku sameyno awdal isteedo halka ay kala soo dagaalamo maadaama iyagu bay ku soo dhiseen khaatimo filimkaasna way wadaan ma garatay. Marka adiga hadaan ku weydiiyo ni samaroona hadii wadan meesha qabsado madaxweyne noqdo nimanka kulmiyay idin la yimaadaan jabhad sameeyo dagaalama anaguna garab baa idin siinna hadaan waxbaraa walay idinka maxay idin ka meeliya lama soo raacaysan mayna waxa weeye horta wad godob lahaanaysaan oo shalay tolo wixii dhacay waxa weeye dib u dhici maayaan in nimanka garxajis waxa leeyahay ka saxda taas dadku ma tuu kala tagay oo waxa weeye sidii shalay ma aha in laga aqal badiyo dadka qayb jooleeyada waxa weeye qolo marka isaaq kamida ama Soomaaliland degta ayaa si wada jir ah loo dagaalaya oo waxa weeye dhinac lagu soo jeesanayo wax dhacaya ma aha waxa jira oo saxa walaal anagu dabcan bishan imikaanu ku jirno dhamaadkeeda wixii ka dambeeya waxa iman doonta waxa uu gadi bursorto inuu wada xisaabtamo marka isaaq wixii dhexdooda galaya annaga wax shaqo nooga shaqo jiraa ma jiro macnaha haddaad istishaan haddaad ku heshiisaan idinka taas idin taala laakiin waxa weeye cid kale oo cid maanta u heelanaysa xataa haddii isaaq uu istilo maanta iskoor gooyo go'aanka noo yaalla ah inaan dhex galinba wixii shalay dhacay waxay dadku barteen waraade
ama iyagu hays dilaan ama hays shumiyaan ama tolnimaysaa ka eegaan oo sida ummadda soomaaliyeed isteed u gaar ah isaaqa iyagoo ku heshiiyaan se u kala qaybsanayaan iyaga u taalla waxaan dareensiinayaa inay kaa garxajisa maanta waa maalintiinnii xaq waxaad u leedihiin wax kasta oo aad ku helaysaan inaad meesha waxa weeye madax ka noqotaan inaad samaysaan laakiin waxaan kaloo dhinaca kale idin tusayaa dadku inay kala tashadeen waxa weeye cid idiin soo raacaysa haddaad isaaq ahaan isku dishaan inaanay maanta jirin alla wax nooga 15 ah oo aan ka helayno banafeedi ma jirto laakiin shalay toole ehelnimo darisnimo gacal xigaal ayaa dadka waxa weeye dabcan dirayay dad nool oo xayay ahaayeen heshiis baa waxa weeye waa la heshiisan jiray isaaqu markay isqabtaan dhexdooda la soo geli jiray oosan idii liidka ahaa samaroon baa waxa weeye dabcan gacanta isku saari jiray laakiin maanta dadku waa kala tegeen waxa kuskareeyeen wax kale ma aha waa waxa kan maanta madaxda meesha ka ah oo haystay waxa la yidhaahda islamism yacnaanu isaaq baa nahay isaaqi islamna waa laba isku sidkan taasaa waxa weye dadkii kharibtay qolo kastaana markaa dib eegas baa ku samaysay wixii ka qaldamay marka garxaajisow free baa tiin bilaqaysta meesha baa idinleyaanu gala soo dhow sanga ni horta waa islaamay dbada baa dhegeysanaya ni horta dadkan cabsida ka qaba macnaha in la islaynayay waxaan anigu maba aaminsani wax dagaaloo dhacayaana inay jiraan ma aaminsani doorashadii iyo sistamkii iyo qaabkii doorashada loo geli lahaa dee waa lagu heshiiyey baa dheeraya isaaqna wax dagaaloo ka dhexeeya ma jiro isaaq dagaalamayaana haba yaraatay ma jiro ma fahantay markaa doorashaduna waqtigeedii way dhacaysaa waxaana werwerina dee ciddii ka werwerku hayaan ma garanaye waxaad tiri wax dagaaloo dhacaya ma jire ila waxa kan maanta ishaya waa isaaq soo maaha oo dhulkii deegaankii iyo waxa weeye wixii ummadda u dhexeeyey ba isa siiyey nimanka garxaji waxay taagan yihiin
dhegeyso walaal waxba kuma hayaan, siyaasiyiin baa saasaysa qismaha hayaan, ma isaan waxa siyaasiyiin weeye dabcan. Ha shacabka iyo siyaasiyiintu waa kuwa iswatoone. Hadday iminka dhacdo oo waxa weeye nimanka kan bannaanka la mariyo, ma waxaad leedahay nimanka tanaasul bay samaynayaan garxajisku, waxa weeye dabcan waa sugayaan iyagu garxayaan. laba wax baa la qiimeynayaa horta doorashada marka la gaadho, saa wiilka baa la socda lahaa anagu haddaan ka dhex aragno nimanka garxashi dagaalka ma soo raacaynaa, yacni wuxuu baa la sugayaa waqtiga doorasho dhaco qaabka u egaato, markaasun baa lagu tashan karaa, lagu taamilo qaadan karaa. Eeg, doorashadu hadday doorasho caadi iyo xor iyo xalaal ay dhacday dee ay helaan, marka waa ku qasbay, waa loo hambalyeynaya, hadday kuwan kale helaanna waa loo hambalyeynaya, laakiin haddii wax laysaba mariyo unbuu dhici karaa dagaalka. Ko dhacayba kasoo qaad balse see ogaan lahayd adiga laftaadu maxaad filasa sharba waxa la yidhaha khayr waxba kaama hayo sharu toog hay bay tiraa soomaalidu khayrka meeli loo dhig waxba ma dhacayaan balaaya ma jirto war soomaaloo dhani maalinta aragta waxba balaaya ma jirta yidhahdaan maalin walbana dagaal baa dhaca iyadoo dagaal socda yidhahdaan wax weyn maaha wax weyni ma dhicin baa la yidhaha weliba wax weyn ma dhicin hadduu istuurtuur bay kusoo gaadayaan iyadoo 20 iyo 30 iyo dad ay naf waayeen marka adiga online ka qabow noo saarin meeshan sida weg tahay waad aragtaa ni wax fahmayaad weg tahay maxaad is leedahay maqaaxida yari may gambismasa oo de waad iska dhaqanaa Africa oo dhowrkii sana marbay la waashaan dadku oo dhammaan ay iska wada waashaan ma waalanaysa mise miirqabka ku joogaysa baa is leedahay meeshan maxaad say miirqabka u hadday miirqabas ayaa u haynaya oo meeshan yaa hoosleynaya meesha new ma aaminsaniin adeerina hadday waxaas xataa dhacaan waxaan leenahay niman madax dhaqameeda oo laga dambeeyo iyo Soomaaliland ku nool oo cumaamadooda maaragtay la ixtiraamo marka hadday xataa nimanka siyaasiyiinta ay isasalugaan kullibay kuwaasaa dhexgelaya midda kale maa hadde macnihi saaqsida Soomaalida kaloo kale oo isagu macnihi tuulo walba waa wada degan yihiin tuulo reer gaar u leeyahay magaalo reer gaar u leeyahay ma jirto sidaa darteed iyagu macnihi macquul ba ma aha inay macnihi ay dagaalamaan oo aaday wax yar ixtaa dhacaan mooyaane inay dacaad u dagaalamo macquul ba ma aha midka kale 2024 baa la marayaayo waqti suug suug halkaas yaal ka weydiino waa bal kaadi halkaa idig hore u soo dhacay inaad halkaa idig su'aal baan ka dhex weydiinayaa adoo raaliya waan iska hadal kuiga soo baxsaday raali noqo waxaad tiri Soomaali maha sida Soomaalida kale isaaqu erigaas aad noo isticmaashaa rikoorka isaaqa ugu jira dagaalka qabaailka Soomaali uguma jiro haddaa rikoor baan ku dhigi leefalka ay dagaal ay iyagu dhexdooda istileen ka gaareen Soomaali uguma jiro 150 ninbay sida ariga kala xiraysteen oo rikoora Soomaali wax 150 kala xiraysteen ma jiro 10 la iska dilay 5 la dilay wala ka yaa ay meelasta la orday 100 baa ku rikoor garaysan inaad ma dagaalkii 1994kii ha ma sidee waa niga wada kuwayn baa rikoor galayaan xiniyaha ka goonaya afka u gelinaya Soomaa ha war ma yahay xitaa intay dileen intay dhaafay madarka ragga laga helay maxaa afka ugu jiray